Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda quruxda badan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa Maria Cooking Channel. Meesha naga daawanaysaan please hadaa ku cusub tahay subscribe noog saar meesha gududan dhacdhac ku sii wax lacag ma ahan. Maanta waxaan idin wadaa doolsho aad u macaan maasha Allah. Doolshada indha yarta aan ii wadaa maasha Allah ku dheh. Wakana meesha waxaa u baahan tahay 150 gram bur sokorta ma badni 80 gram waaye aday kugu xiran tahay macaanka saartid. Wakana subag ukun insha Allah ingredients dhan hoos aan igu soo qori doona haddii Allah uu dal karaal noqdo. iyo caano u baahan tahay wax saas u weesi weyn uma baahnid. Wakana caano waa wax yar caanaha iyo subaga dabkan isa saari doona insha Allah tacaala. waxaan rajeynayaa inaad fahantiin wax walba waa idin soo duubay si walba u socdaan laakiin qaarkood waxaan ka dhigay roor orod macnaha iska dulqaad waa fiidiyooga marwin inuu zaid idin kugu dheeraado laakiin wax walba waa soo duubay maasha Allah. meeshaan aan ku qasan doona insha Allah tacaala. wax aad iyo aad u fudud haddana caanaheeni iyo waxaan isku darsan doonaa subageeni insha Allah. dabkiisii saarnaanayaan intay dabka saaran yihiin waxaan sameynayaa ukunteeda waxaan ku shuban doonaa makiinadii kala bixin doonaa macnaa qaybta cad iyo qaybta jaalaha insha Allah. subag waa kaas hadirtan u sii jeedin waa sii baaba'ooya waxa soo baxay markee caanihi ku dhex baaba'ooya ina baaba al rabaa subagii oo caadi saliid camal caanaha soo koro insha Allah. hadoo kuntiya subsan ay qaybta cad iyo qaybta jaalaha kala bixinaa insha Allah. daawasho waxaan asxaabteeda quruxda badan fiidiyooga fahmaysiina umaleena orada ka dhigay waayo aad u dheeraa bisraaxa. sasa ku soo wadaa insha Allah tacaala. xasaas u sii dhib badan ma ahan wax aad iyo aad u fudud laakiin hadda adeeg ka dhigtid adeegu noqonaya. ukunta qaybta jaalaha wax yar ay dhex galay soo ina isxali sida loo baahan yahay wax ka halaaban xitaa qaanda soo qaatay waa ka saaraya macnaha qaybta jaalaha dhex gashay waayo mal rabo qaybta jaalaha inay dhex gasho waxaa rabo qaybta cad bis leena ku shubtid qaybta hore qaybta jaalaha insha Allah burka ku dhex qasan doona haddii Allah uu dal karaal noqdo. haddana caanaheena waa kuwana isuukeen way isdhex galeen maasha Allah say noqdeen suuqa uu baaba'ay kasoo qaadaya oo kasoo dejinaya dabka. waxaan soo noqday makiinadeeni ukunta waa ku daaraya markii ku daaro ukunta waxaa la rabaa markii gadisid iyadoo daadanaynin oo dhagax camal noqotay. hadda waxaa soo qaadanaya sokorta qaanda ugu shubaya insha Allah tacaala. markii wax yar cad soo noqoto ukunta markana hadda soo qaatay sokorteeni maasha Allah. wax yar ku dari doona asxaabta cusub waxaan dhahayaa soo dhawaada asxaabta hore u joogtana waxaan dhahay mar walba mahadsantiin la joogitaankeena iyo waqtigeena quruxda badan iyo sida quruxda badan oo aan la socotaan. aad u mahadsantiin mahadsantiin meesha kuma soo koobi karo. please adigna hadda markuu ugu horeysa soo booqatay channelkeena insha Allah waxyaabo badan ka faa'iidi doontaa. meesha gududan dhac noogu sii subscribe-ka like ha naga hilmaamin commentiga wixii fikirkaaga hoos noogu soo qor. sasa ku soo wadaya ukunta waa muhiim inaan ogaado fikiryaasheena hoos igu soo qor commentiga ama Instagram Snapchat hoos ku soo qora mar walba insha Allah haddii Ilaahay karaal noqdo. dhiirigelintiina maasha Allah meesha ma blog soo koobi kar aad ugu mahadsantiin. waxaa dhaqaaq soo bino dhiirigelintiina waaye aad ugu mahadsantiin ereyadii hadaladiina qurquruxda badan iyo dhiirigelintiina intaba maasha Allah.
haatan hadeertan waa soo dhameeyey ukuntii waa ka damin doonaa insha allahu tacaala. markaa ka damiye waa kaasa ka makiinada iska qaadaya si macnaha oo booska dhan iyaga buuxinin. waa kaasa ma daadanayso waxay noqoto adkeene noqoto saaid gadaagadisid hada garaacdid qaantada markaa ku qaadidna waa taasa maasha Allah sal rabo inay noqoto. had maadaama ukuntan diyaar inoo tahay caanaheena iyo subaggeena aan burku qasanayna waa isdhex galinayna intaas si fiican isku soo labeena. labadan geed midka haystid ama kan burushka camalka ama kan qaandada camal nooca haystida ku qasan kartaa. antan qaandada camal alwaaxan ku qasanaya haduu Ilaahay karaal noqdo zaaid isku dhex galinaya insha Allah. kadibna ukunta qaybta jaalaha aheeday aan ku sameeynayaa aan is dhex galinaya. qaybta iyo harta jaalaha waay laba mar la ku kala shubo qaybta jaalaha. masha Allah kaasa liisha ay noqotay oo is haysato. waxaa ku daray hadda marka tartiib waxa ugu daraa ukunta qaybteeda cad weliba zaaid ugu labaaya waa ku sameysan kartaa makiinada laakiin gacantaada kaaga fiican gacanteeda ku labanaya yani markay ku baabado oo wax burbur dhan oo san lahayn aan qaybta kale ku shuwaay tartiibkaas ugu shuwaaya iyadoo burbur weli leh isku dayin inaad ku shubtid ilaa burburka ka baabi'inaysid zaaid xoogna u lab. waay muhiim u yahay labitaankaas waay wax leebita dhan ma lagu daraayo bakin dhan ma lagu daraayo bakinkeeda dhanba waxa ukunta qaybta cad kicinayso ka dhigaysa macnaha wax maasha Allah oo fiican. marka insha Allah taala sasa ku soo wadaaya ilaa aan uga soo dhameynayo qaybtan qaybtan cad insha Allah taala la socdo aan. haddana waxaan ku darsan doonaa wax yar oo vanilya sukar vanilya oo sokorta wax yar ku daray insha Allah taala kaasa vanilya carafteeda zaaid mu jecel yani wax natural oo ama cannella ama kartaliinta maqaarkeeda aan ka jeclahay laakiin maanta vanilya ku darsanayna insha Allah. waxa doonto ku darsan kartaa aad carfinta aad dooqaada waay ma fahanti laakiin aan maanta vanilya iskaga darin wax yar leh wax badan ku darin. kaasa liishaas inoo noqotay kadibna qaabka macnaha meesha ku shuwaay foornada la gelina hadana tusaa insha Allah. waa kana qaybta foornada la gelinayo waxa way kan oo foornada la geliyo wax walbo iyo aluminum iyo kan waxa soo mariyay kaarta foorna ku soo xiray ku soo wareejiyay macnaha geedka keega lagu dubo kabacdi aluminum ka hoosaan dhigaya kabacdi marka hoos dhigo waa ku duubaya kan oo keega lagu dubo ku duubaya aluminum ka ku duubaya kabacdina biyo kuleel aan ku shubaya hoos qaybta hoos macnaha geedka oo foornada waxa uu isticmaalayaa oo dhulka yaala madowga ma ku aqaan Soomaali kan madowga dhulka yaala waxa uu isticmaalayaa in biyaha kuleelka ku shubo. laakiin hadda biyaha Soomaali maxaa laga waaynayn jalmada qosol ka karsada biyaha maasha Allah Soomaali asal lagu ogaana waay maasha Allah waa biyo kuleelka hoos ku shubanaya waa ujeedin marka cook keega ama alaabtii aad diyaarsatay aad ku shubtid meesha kadib waa ku shubi kartaa biyaha
laakiin anigoo biyo kusoo shubay kabacdi aan iskaga shubay saa aad ritid markaas ama saa dareemaysid oo waqti waahay sidaas samayn kartaa kuwa diyaarsan kartaa kabacdi aad ku shuban kartaa ama kana ku shuban kartaa keegii kadib aad diyaarsan kartaa biyahaagii iyo waxaagii kabacdi waxaan soo gelinaa foornada 1 saac 150 kuleelka 150 kuleelka kor iyo hoos aan ka dhigayaa 1 saacadood ay ku jiraysaa insha Allah 1 saac kabacdi aan balana haduu Allah wada karaal noqdo mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan aad iyo aad waliba insha Allah taala daawasho wacan kole waa ujeedin waxay leedahay indhaasna wax kale ma ahan waxa waaye macnaha ukuntii qaybteeda cad leesaas ka dhigtay aan wax leebita ama kiciso ama faxiso saa u kasiisan ku darin marka ukunta waxba ha yareysan qaybteeda cad ee ma sha Allah ku dhay wax walba way kicin kartaa wax walba fuf ay ka soo dhigi kartaa hada u badsatid hada waa kana 1 saac ka bacdi waa soo qaboojiyay iyadoo kuleel imani keenin way wax sadhay adib ma qaban kartid iyadoo kuleel waa kana markee waxa ka fiiqaya kaartadii ka fiiqaya tartan ama warqadiisa u taqaantid insha Allah push way idan ma sha Allah ku dheh malaga sheekeen kara qora soo jarani marka jaranaysid keegsan camal waxa fiican mindida tan oo qodxaha camal kale fiican inaad ku jartid وكاس نوق صبح ذي بوش كاسيتي واي ما شاء الله ملك شكين كرا عرجنا إنك فايدين هذا يمكن أبروي دونتين إن شاء الله تعالى كبعدنا شيب كريم أما بان نسا وتقانيت أما كريم عادية كريم كيك